waxaan isugu nimaysay sheekh maxamuud salaad uu sheegay masaajidkan dhulkan oo mas-uul ay ka yihiin sheekh cabdiwaaxid xaashi iyo sheekh cabdiraxmaan cali iyo sheekh maxamuud salaad oo saakan isugu nimi. Masaajidada magaalada waa laga dhisaa, magaalooyinka kale waa laga dhisaa, laakiin masaajidkan iyo meesha munaasabadda uu leeyahay way ka duwan tahay meelaha kale. Waa xaafad aan masaajidna lahayn, malcaamadna lahayn. Wuxuu ku soo toosay baa la odhan karaa. ilaahay waqafkaas wuxuu ku beegay meel ilaahay uu og yahay wacnaanteeda. ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu aqbalo. Ba ilaahay ka baryaynaa gabdhahaas ilaahay inuu ka aqbalo. Faaduma Muuse, Faaduma Yaasiin Muuse oo dhulkan bixisay waqti hore. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannada guri uga dhiso. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii man banaa lillaahi baytan bana allahu lahu baytan fi ljanna. Qofka ilaahay dartii guri uu bixiya u dhisa, jannadu ilaahay guri uga dhisa. Waa u mahad celinaynaa jasaakallah khayr. Waxaa kale oo aan u mahad celinaynaa gabadha la yihaahdo Koos Xaashi Carab oo iyaduna saakay seeska marka la fadhiisiyo injineeradii dadka dhan waa joogaan seesaysa. Iyadana waxaan leenahay ilaahay ka aqbalo waqafka jaariga ah ee alla baxday. Xaafadani baahi weyn bay u qabtaa masaajid ay ku tukadaan iyo malcaamad ay qur-aanka dadka ku dhigtaan. Masaajidadu aad bay uga fogfog yihiin. Marka ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo, sadaqa jaariya allah ha idinka dhigo, ilaahay uu aqbalo. Adduunyada micno male waa laga tegayaa. Marka maalka aad bixiseen wax ka khayr badan ilaahay ha idinku bedelo, oo cimrigiina iyo caafimaadkiina iyo cuudkiina iyo diintiina iyo dunyadiinaba allah ha idinku barakeeyo dhammaantiin. Ciddii dambe dhisaysana ilaahay waxaan uga baryaynaa sidaas si lamid a, ilaahay inuu iyagana barakeeyo. Baan ilaahay uga baryaynaa subxaanahu watacaala. Qofku intuu nool yahay baa waxay tahay inuu sii xaadxaadho oo sii goglado qabrigiisa iyo qiyaamihii uu ku hoyan lahaa. waxaana kow ka ah waxyaabaha waqafka iyo khayraadka iyo alla baxayso, wixii kale way iska tegayaan. waxyaabaha qofku markuu godkiisa ku jiro ka daba imanaya waxaa ka mid a beydka ilaahay dhisidiisa. maalinta qiyaame marka makhluuqu isu yimaado baa ilaahay wuxuu la hadlayaa makhluuqaadka. waxaa ka mid a hadallada ilaahay makhluuqaadkiisa kula hadlayo, ayna jiiraani, meeye dadkii aniga jaarka ila ahaa. markaasay malaa'igtu odhanaysaa ilaahay waa ayo cidda mudan inay jaar kula noqoto. markaasuu alla odhanaya ayna cumaaru lmasaajid, dadkii masaajidda camiri jiray meeye, hadday tahay cibaado iyo dhismo iyo cilmi iyo aqoon iyo meeye dadkaas, ilaahay wuxuu siinayaa abaalgud aad u weyn. marka ilaahay waxaan ka baryaynaa Faadumo, Yaasiin, Muuse dhulkaa ay bixisay, dhul Firdowse ku yaalla allaha ugu bedelo. Firdows alaclaa dhul ku yaalla oo rasuulka ay kula jaar noqoto calayhi salaatu wasalaam allaha ugu bedelo. Koos Xaashi Carab oo dhisaysa seeskana ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadana dhul Firdowse ku yaalla alla inuu ugu bedelo. ciddii dambe dhistana ilaahay waxaan ka baryaynaa Firdows alaclaa guri ku yaalla alla inuu ugu bedelo. jasaakum allahu khayran.